arkaysan maanta golaha waxaa ka dhaxay maashoora tigu wuu diidanaa. Waxaan leeyahay xaaladda degdega ee gobolka Sanaag, iyadoo aanay dan u ahayn, iyadoo dalku uu ku jiro abaaro, iyadoo dalku uu gobolka Sanaag u baahan yahay horumar, maanta xaaladda degdega waa mid dhaawacaysa, waa mid xataa ciidanka milatariga ah nacsiinaysa. Markaynu taariikhda dib u raacno, milatarigii Soomaaliya hore waa la jeclaa, markuu xukunka kala wareegay ba ayaa la nacay. Taasi waxay waxyeelaysaa maanta qaranka. Laakiin maanta shirgudoonku wuxuu sameeyey khalad, majoritigu wuxuu ahaa noo, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana kasii horjeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo. Waa mahadsantiin. bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkaysan dee horta wax meesha ka socday gobolka Sanaag isagoo abaar la tiicaya oo ma garanaysaa marka horeba dhaqaale ahaanna inuu takoor ku jira tirsanayay isaga iyo gobollada kale bariguba ayaa waxaa lagu soo rogay ciqaab jamaaci ah. Xuku kaa degdegayhi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. Boqol qof baa maalin dhintay oo aan xuku degdega la soo rogin. Beela isweeraraya oo isu hubarursanaya oo aan xuku degdega lagu soo rogin. Maanta beela is horfadhiyaana ma jiraan, beela isweerarayaana ma jiraan, wax la kala dhexgelayaana ma jiraan. Sabab ay xukuumaddu u doondoonayso iyadoo ay la jeceshay unbay la jeclaatay maanta inuu xuku degdega ku soo rogto. Sharciyadii loo mariyay baa timid qodobka dastuurka ee 2-2-9-aad wuxuu ina leeyahay marka ay soo ifbaxaan xaalado gaar ah oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saaraya xeerar degdeg ah oo lagu joojinayo khatarta. Marka madaxweynuhu xeerkaas soo saaro, golaha wakiilada maxaa u yaala? Qodobka 8-aad faqradiisa 6-aad waxay tilmaamaysaa labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka midka yihiin doodaha la xiriira xeerarka degdega. Waxa saaka la isugu yimid waxay ahayd xeerka degdega xukuumaddu soo saaray in lagaga doodo golaha, in xeerka loo qeybiyo mudanayaasha, inay doodu horeyso oo laysqanciyo, oo in xaaladan biri ambalka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadiyoo la gaarin oo shirgudoonku diiday in xeerka la qaybiyo doodna laga yeesho ay arkayseen markaati ka wada haydeen ayaa markii uu codka geliyey 8-aad u codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo. Markuu arkay 107 iyagoo fadhiyaan ay 8-aad qura codeeyeen muu gaarin inuu yidhaahdo yaa diidan, ha lagu celiyo buu yidhi. Waa taabaqlayseen, waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadi intaytay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha. Waa yaa diidan inuu yidhaah oo taana qoro, yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro oo xeerku kusaa suqdhuqo dhaqan galo. Taa wuu diiday oo wuu jojo. Waad arkayseen intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey, haddana waa ka golaa xidhay si looga howlgalo weeye. Sabtida xaalad isbedesha in laga howlgalo xukuumadda uu kala tashado maanta sidii golaha loo burburin lahaa ee awalba wixii lagu burburin lahaa lala soo dhex galo inta loola jeedo waa intaasu. Marka ummadda waxaan uu sheegaynaa in saaka wax halkaa ka dhacay aanu distoor waafaqsanayn, shirgudoonku inaanu distoorkii raacin, inuu distoorkii jabiyey, inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey, inuu ku tuulsaday. Waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan. Xaaladii ma jirto xeer degdega lagu soo rogi lahaa, ma taalla meesha. Ciyar ciyar baan idinku biirinayaa oo xeerosaadka Xuseen baa dhameeyey distuurkii iyo qaynuunkii. Xeerosaadku wuxuu sheegayaa marka codeynta lagu jiro xildhibaan keliya oo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codeyntii lagu jiray, codeyn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codeynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codeyntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacday. Shirgudoonkii baa baxay iyadoo codeyn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeerosaadkii bay jebisay. Dalka leedana way mari doontaa. Wasalaamu calaykum. bismillaahi raxmaani raxiim. bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa saxaafadda. Nasiib darro weyn ayaa saaka dhacday oo ka dhacday labadii gole oo maxay ahaytay madaxweynuhu fadhiga wada jirka ugu yeeray. Xaalad degdega ayaa la geliyey gobolka Sanaag. Xaalad degdega oo gobolka Sanaag la geliyaana maanta may muuqan xaqiiqdii. Soomaaliya weligeedba way istilaysay. Waan ka xumahay horta marka hore aan horeysiiyo ragga la laayay ee maxay ahaytay ciidamadaada
بقول كي بقول بان كحن هاي وبرم جيدو وانو كحن هاي لكن ومدة كلا فرها بدن وحب ما يدمن رقبة واحدة ماي رقي دلك يشوعان دلك جودي هي سكما بحين دولة داي أطالين أي محي هي تسوق بتان حلك هذه دولة دسارية ومدة وحلا دمعين الباب بدن الله حلو مرك هرب قبل كا ولا تيعي أبار يبي الآن يوم حي هي تهرب مر الآن يو ودوين حمو أيا إمك وحلا دمعي إن لغفله وهندراب كي غفل الله قدره وأنا أقول لك أن بقول كي بقول ساكا مركي لبدي غول الله يسوي يا لبدي غول فريستين وي ماشي الله صودي غير لوعدي تضبي صد الحلدي بان بوعدي انتي كلام ديد مي اهيد قدومي اقول لك الله جمهورية الصومالي لان باش محاد فرح وصاغ اوفولين اياه امر وشاف كوكوسيتو وحو ديدي ان اوعدكي لبات قادو وحو كا وحو غولي بوحري wuxuu ka kacay maxay tahay golihii oo la fadhiyo taa maxay tahay usaga dastuur jabin iyo xeer jabin iyo xeer hoosaadkiiba jabiyay maxay tahay talaabooyinkeedana ee digil haydanka ka dhigo waa la qaadaya ummada Soomaaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya dalkan waxa la rabaa in la burburiyo dalkan waxa la rabaa in shuruucdiisa lagu tunto dalkan waxa la rabaa in dadka indhaha laga rido dalkan waxa la rabaa in dadka la isku diro Soomaaliland ay ka fiirsada Soomaaliland ay ogaada Soomaaliland ay arka hay'adaha jooga ceergaabo tii u dambeysay shalay bay soo baxday dagaal kama dhicin fidmadi kama dhicin baraayo kama taagneyn eelaf weyn baa hore la isugu laayay iyadana waa heshiis waa laga heshiiyay magti baa la marinayay maxay ahayd tii garada dagaal kama dhicin niman baa jid gooyay rag nin u galay rag u galay way dileen ragina dalkay ku jiraan way joogan dawladdu waajib waxay u leedahay inay soo qabato wax kale laakiin xoolaha biya laga oomiyo in awrta oo maxay haytay aan bihi saaray dib loo eelasho looga celiyo in xukun military dalka lagu soo rogo ma ogolin ma ogolin ma ogolin salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh.